degmada Haaji Saalax ee gobolka Daadmadheer waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran taasoo xilka degmada ku wareejinayay gudoomiyihii hore ee degmada Haaji Saalax Mudane Cali Muuse Faarax oo dhawaan xilkaasi iska casilay munaasabadan oo si weyn looga soo shaqeeyay waxaa ka soo qayb galay barasaabka gobolka Daadmadheer xildhibaano madax dhaqameed odayaasha magaalada Culimaawdiin Haween iyo Marti Sharaf kale waxaana halkaasii hadalka iska daba qaatay mudankii iyo masuuliyiinta iyo Marti Sharaf tii madasha ka soo qayb galay iyadoona halkaasii lagu soo bandhigay waxqabad ballaaran oo muddadii uu xilka hayay uu degmada Haaji Saalax ku soo kordhiyay gudoomiyaha Cali Muuse Faarax kuwaas oo isugu jiray gaadiid wadooyin iyo sidoo kale dhaamka weyn ee degmada oo hirgelintiisa uu qayb weyn ka qaatay waxaana sidoo kale halkaasii shahaadooyin kala duwan lagu maamuusay gudoomiyaha Cali Muuse Faarax oo dadka ku nool degmada Haaji Saalax iyo deegaanada ay xukuntaaba ay uga markhaati kacayn muddadii koobnayd ee uu xilka hayay inuu waxqabad ballaaran deegaanadaasi ka hirgeliyay insha Allahu ta'ala waxaan leenahay gudoomiyihii hore gudoomiyey wixii aad qabatay horeba waa lagu sheegay waad ku mahadsan tahay adigoo magaaladaadu u qabtay oo waajibkaagii ay ahayd ayaa haddana lagu sii mahadnaqaya waxaanu leenahay marka Ilaahay subxaanahu wa ta'ala meel kasta aad tagtana wax khayr Ilaahay subxaanahu wa ta'ala kaala kulmiyo gudoomiyaha la sameeyaya waa inuu kaala sheegay waa Cali Muuse Faarax ilaa uu daayeel buu ahaa magaalooyinku iskaga jiray oo habaan islahayn dhaqanka xuduudka iyo Haaji Saalax iyo degmadiisa waxba ka garan maayo laakiinse inuu fulfulcoon oo mudan buu noqday waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa gudoomiyihii hore gudoomiye Cali Muuse Faarax oo si fiican oo aad u qurux badan u shaqeeyey oo magaalada kor u qaaday sumcaddeeda iyo haddii la ku rooyay waxqabadkeeda ninkaa waxa leeyahay ilaahay tacabka aad meesha kashatay abaalmarintiisa ha ku siiyo Cali Muuse Faarax oo si wanaagsan gudoomiye wanaagsan ahaa gudoomiye ka horreeya baa jiray oo isagu loo shaqayn jiray berigii hore waxaanu islaan gudoomiye kaleba oo wanaagsan ma halin yaanu islaan berigaa inuu Muuse Faarax waxaanu islaan waa inaan yaro la yaraa mid kasi waxan baabu noqday marka gudoomiyaha horeba u sii mahadnaqaynaa waana sagoteynaa gudoomiyaha cusubna dardaaran iyo talabixin baan siin doonaa insha Allah waxba ku dheeraan mayna ammaantiisa lix sano noo soo shaqaynayo waa u ducaynaynaa waana u mahadnaqanaa waxqabadkiisana wuu muuqan doonaa insha Allahu tacaala gudoomiyahaygii hore Cali Muuse Faarax waxqabadkii uu ka tegay wuu muuqdaa waanu soo bandhigi doonaa Cali Muuse Faarax ee degmada ka sii tegaya nin dhalinyaraa buu ahaa nin fiican waxqabad badan buu ahaa nin dhalinyarta la shaqeeya buu ahaa aad iyo aad baa ninkaasi magaalada magaciisa ku qoray magaciisa nin aad waxqabadkiisu aad u wanaagsan yahay buu ahaa nin hadii la haydmayo magaalada magaahin dowladnimada baray oo kala dambeynta baray oo si fiican u xukuma buu ahaa gudoomiyaha hore degmada Haaji Saalax Cali Muuse Faarax run ahaantii wuxuu ahaa qof ku suntan waxqabadka degmada kana muuqda degmada wax la qarin karan maaha degmada wuxuu ka dhigay mid cagaaran taa muuqata mooye ta qarsoon ayaa ka badan waxqabadka degmada Cali Muuse Faarax markii uu degmada yimi dadku waxa laan Cali waxna loo keenay qof aan nin aan magaalada u dhalanin run ahaantii dhaliilo badan ayay dad jeedinayeen laakiinse wuxuu noqday haldoorkii degmada Haaji Saalax waxqabadkiisuna boqolka sanad soo socda uu ka ifi doonaa insha Allah marka hore halka waxaan uga duceynaa gudoomiyaha qiimaha badnaa Cali Muuse Faarax Saleewan gudoomiyuhu waxqabadka badnaa intii gudoomiyaha soo martay waxaan leenahay gudoomiye waxaan qabatay waxaan qarsoomayn insha Allah bismillaahi kariim wixii aad qabatay taariikhda qori doonta waxaad nooga tagtay magaalo cagaaran oo qajiya waxqabad aan muuqanayn xagga aakhiriya xagga adduunka labadaba u shaqaysatay dhirta oo qulaaba ku filan oo waxa weeye sadaqatul jaariya markaa waxa weeye gudoomiyaha hore Cali Muuse Faarax sidaa waxaa muuqday la sheegaya ayuu ka tegay wuxuuna waa inay raad yeeshaan muuqda oo la taaban karo runtii way muuqdeen asaga iyo walada kale la shaqaynaysa waxaa maanta aragtanka waadhi halkaa taagan inta qarsoon ee aan la soo koobi karin baa badan Cali Muuse Faarax mucaarad iyo muxaafad buu isku hayay maanta waxaan uga soo amabaxnay burco tog dheer baanu ka soo amabaxnay xalaanu guuro uga soo noqaanu guuro ku soo galay degmada waxaan ugu soo intaasoo dhan u soo guuraynin waan u soo safraynay inaan la calo wad mahadsantahay degmadu waa bi kaaga mahad celinaysaa shacabka qaad iyo aadka u tiro badan ee qurba joog leh ee haween leh ee intaa salaanta la soo gaarsiinaya aad bi intaba kaaga mahad celinaysaa waad mahadsantahay ummaddu waxay ka marqaati kacay Cali shakhsiyadiisa iyo wuxuu ahaa
علماء هذين نقطة هؤلاء هذين نقطة ماذا هذين نقطة عقال هذين نقطة وحقصون معه أنت هذا في قدوة هؤلاء مركي حلوري شتي وراء إمام توكل هاي وكل ورقي قدوة ميلي وراء خالد عبد الله علي مسلم كل مركل ورقي وين بقيني إني قاسين بلاغي وهاي حتى ما شرف ذيك متجين هل كان مقعد بطالة هل كان مشرف بطالة هل كان هو حاسة كتجي ما تويحي بوا حسوك بسرية علي مسلم كتجي وها قدومي يا شديد من صوري أري قبل قدومي هاي يجي هراء على مصفى له أنا يبى له ولا شغين لي ما أنت أنا وحقبت كيسي وموقضه والله إن هاي لهي مل كفي عنها كجيو على مصفى له وحبه مو دقمة وقفتي تنت جار كاو حكاه رئيسين شري تنت دقمة فرنا هانتي سيوكو دقمة شري دقمة ما قرنا يني وكو دقمة وما ملكي كتر سن على وحها ما عليك استنيني هلا سيدو حاد سارة وحقوق ما لها يعني سوى حبوق وقف صدين مدرد البانا نبتشو بي مشال سنادوت إلى اللحسن أولو لو أيال مريا وحن في ريا أنا وحا ساقب تيولا ما إيه وحيا عن قسقنا هيا سيلانا هاي ما ملك الدقمدة أياهوك أياهوك إمك أنا قدومي وعلينا سيوى الأكسبة نوى الشقين إني قدومي عسو إمك الله مقعابينا هدان هاي بلوسك حاجة الحياة الدقمدة سيها قرلانا نوى الشقيننا وهن هذا بادو علينا يا قدومي هدك ماذا حاد صالح علي مصفارة الله صوم مري دك ماذا تيدال دير عقب هذا فربادن كسو قدبي وضياشا ايا دمي علي مصفارة وحي وكقبت دك ماذا حاد صالح وحن كلا ام هاد علينا يا وضياشا قرب كيسا اها او كدولاي او واح كستا او كوي مادا واح كالقبان اي مدن علي مصفى روحو سي شخصينا نقوان سكون نقاني رنتي حاصالة حالكي اي تاقنايد مركي هوري يالكي مانتا تاقنت هاي ري حاصالة احنا وي كمار خاتك عين انو قول ريرو دينا نوان كمار خاتك عينا وحو ها وحو اي فرصد قارا وحو اي تشابه وار ري حاصالة انو علي مصفى روح سومرو waxaa had wax way fursad gooni iyo reex salaax ilaahi gooni uga dhigay inuu mar uu hoggaanka u qabto degmada cali musafarax waxaan leeyahay de kale wax maanta lagu waabal mariyo meesha la keenay ma yeele arabkan ku waabal marinayna iyo waxa way duceynaan kugu garab istaagno gudoomiyihii hore muuse cali cali musafarax runtii wixii uu qabtay bulshada reer haaji salaax ayaa kamar furtay odayaashoodii wax garadkoodii iyo dhammaan bulshadii halkan ka hadashay waxay runtii ka marqaati kaceen cali muuse faarax mujtadi oo joogay maamulka shaqadii uu qabtay oo halkan uu ka qabtay runtiina waxa muhiim ah feedback ah qofka wuxuu qabtay inay ku faanaan bulshadu ay ugu marqaati kacdo wax ka wanaagsan ma jiro runtii isagu inuu ka faano waxa ka muhiimsan in bulshadii adeega iyo runtii wax qabadka uu qabtay inay ka marqaati kacdo ay runtii wixii uu qabtay iyadoo cid waliba ay arkayso runtii looga mahadceliyay ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro wixii uu qabtay haddii aan ka warramo waxqabadka degmada Haaji Saalax 240 km ee booleela Haaji Saalax aniga dadkayaha degmada Haaji Saalax ku sultan maamka halkaa ka qodon maanta miisaaniyadda qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo ka ood weyni ay madaxweynaha qaranka laga fuliyay madaxweynaha qaranka oo mahadnaqayna wasaaradda biyahaana waynu mahadnaqayna insha Allah anigu saddex wasiir oo soo maray wasaaradda biyaha saddexdooda qoraalkooda bartamay yeelan saddexdooda aan hor fariisanay wallahi inaan jirin waan hor fariistay ila shigrayga markaa tii codantay maalintii caalmarrihan la magacaabay caalmarrihan ayaa shigr kul maanta dhaam ka xasaray ka weeyeen labada qodmiyan insha Allah bismillah kirim horta way qodmeen waana diyaad baaran ugu mahadnaqaya cid kasto ka gacangaysatay shukri Haaji Ismaaciil Bandare waa qof ku sultan gobolka Daadmareen xasaalad kuma sultana bilicda magaalada mirta waa ka shacabku sheegay waxba ka hadlimaayo argada ana soo kaldhiya argada degmada halka laga soo galo qurbajo gaar ka soo qaaday wali waxa bixiyay Raxmad Haaji Saax niman kale gaal jaash ee lacagta ka soo qaaday ninkaaga dowlad tagi baan bismillaahir kariim halkan imika meeyo ka saaray tarfiga ku taal halkan ibnu Cabdiyeey suugtooda insha Allah waxaan maxamed Muuse kala dardaarmi doonaa iyo xogayaha siiro iyo baaqa ka soo baxay marka la sameyn doono insha Allah wax qabadkiina kowad insha Allah waxaan Muuse ka dhigan doonaa calaamada oo tusi doona bismillaahir kariim
وياس قرطي مركي مش الفريق اللي قصدي يصير قاس كصباحي أنا هو إن مركي عندك ماذا قصدي تقبل لي تقبلني كان شوك تري إن شاء الله أجنان قاعد تهيم قال عندي ميجي وسرت الكلام عفا أنا غني لو قلت لي بسم الله كريم محمد مصطفى مركي أنا قاعد جيسته إن شاء الله ويا ما دو وأحلى روح يا أخو قرنا ما إن شاء الله وان بيرد دنا دي لا كده وراء دنا أنا قد دورشة ده حيقول سمرتي بارلمان كي يقولها ديجان أي يقول سمرتي واحد دورشة سريان إن علي سيد ورت علي سيد كله تردم أيوة حلا يا هاي ورتك ما أنت هنا وش هبين كده وش ران ما أنت هنا هبين كده وفقاني دورشة يوم بركي سوكر هاتي مركي دورشة لما تو تدك بريس كمل بيك أنت كود عمليان أنت دورشة سعته عاد فضل تسكي ريا محمد واحد قلت لنا يا ورت مركي هري أنا دورشة يوم بركي سوكر هاتي بدو نضو قاد قادته لكن كمين كحافظات كي لارس هذا كان ميك حافظك شغله ودري ستريسن وكرت لي محمد ما انت قدومي دغمد حسلام عند نقطه الهي او كو استر الهي او كو استر انا ما انت انت هلك اي سبب لو بدو عرك مران اي ما سبب حشتو انت افرك لو تكون هم اسكي بحشري يا اي ما برتاك مرجري مرغا محمد ما انت واحد نغبا ان شاء الله بسم الله الكريم كل عيد ما كان بين كو ان شاء الله waxaan la yarkaa dardan maayeen aanad ugu xafadan marin adnaad campaign u gelin doorashada markii dadku halkaas soo waabilaan xukuumadda xusiga kulmiyad ka tirsan tahay inaad waxaad ka oranaysaa ka tiraado dadkan aad ka dejiso barta sheedaanka aad kaga naarto